gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineeriis waa shir gudoomiyay shir balaaran oo ka dhacay xarunta degmada Daynil ee gobolka Banaadir kaasoo ay goobjoog ka hayeen gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka gudoomiyaasha degmooyinka madaxda guddiga baabulka qaran ee xoogga wadaniinta Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale shirka ayaa muhiimadiisa waxay ahayd sidii loo xoojin lahaa qorshayaasha kala duwan ee lagu hagaajinayo bilicda caasimadda haddii ay ahaan lahaayeen dib u hagaajinta nadaafadda shirka inta uu socday ayaa waxa uu duqa magaalada Muqdisho soo saaray wareegto ku saabsan in la isku xisaabtami doono nadaafadda magaalada Muqdisho iyadoo si gaar ah nadaafadda magaalada loogu wareejiyay shirkadda nadaafadda Eco ee ka shaqeyn doonta degmooyinka gobolka Banaadir sidoo kale waxa uu duqa magaalada Muqdisho oo shir ka hadlayay waxa uu tilmaamay in maamulada degmooyinka maamulka gobolka iyo sidoo kale shirkadda Eco iyo sidoo kale wakiilada xoogga wadaniinta Soomaaliyeed lagu xisaabtami doono bilicda magaalada Muqdisho laakiin waxaan u soo fogaanay waxay tahay horta dadka oo dhan in inta la keeno la tuso ahmiyadda arrintan nadaafadda iyo bilicda noo leedahay sida ay nooga go'an tahay iyo sida aan u rabno inaan mudnaan gaara loo siiyo marka ciddii ehelka u ahayd caasimaddan bilicdeeda soo celinta ayaa halkan la isugu keenay saas ayaa la rabaa horta in loo fahmo oo shirkan uu noqdo runtii shir ka soo baxa wax miro dhal ah shirka markuu soo ilaaday waxaa si guud warbaahinta ula hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir in hadda wixii ka dambeeyay shirkadda Eco ay tahay shirkadda kaliya ee howlo nadaafadeed ka qaban karta 17 degmo ee gobolka Banaadir maadaama uu jiro heshiis horey u dhaxmaray shirkadda iyo maamulka gobolka Banaadir qodobka saddexaad wacyigelin waxaa 17 degmo ee gobolka Banaadir laga helgelinayaa barnaamij wacyigelin ah loogu tashanayo qaabka loo fulinayo qorshaha nadaafadda guud iyo dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho waxaana degmo kasta la doonayaa arrimaha hoos ku qoran in degmo walba ay diyaariso goob si ku meel gaara qashinka loogu aruuriyo waxaana laga maarmaan ah in goobtaasi ay noqoto meel aan dadweynuhu dhibaato ugu imaanaynin shirkadda Eco waxaa laga doonayaa oo waajib ku ah in qashinka ay ugu qaadaan goobaha qashin aruurinta 24 saacba mar ayna qashinka geeyaan meelo magaalada ka fog ahna goobaha qashin weynaha loogu talagalay cid allaale iyo ciddii amarka jibisa ama ku xadgudubta waxay mutaysan doontaa ganaax ku xusan qodobka labaad ee xeerka lambarkiisu yahay da'ha maga gaga da'ma 134 ee soo baxay 16 bishanaad 2018 qodobka shanaad fulinta amarkan waxaa amarkan fulintiisa iyo dabagalkiisa u xil saaran qaybta arrimaha bulshada gobolka Banaadir gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo wakiilada guddiga heer qaran ee degmooyinka iyo ciidanka ilaalada deegaanka ee Xamar Nuur Saciid Taaliil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed xarunta degmada Daynil ee magaalada Muqdisho